madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland Ahmed Maxamed Islaam Ahmed Mudobe ayaa maanta wuxuu si toos ah u daafuray caruur bandhigeedkii ugu horeeyay ee ka qabsoomay magaalada Kismaayo waxaana halkaasii ugu horeyntii ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga dowlad goboleedka Jubaland ayaan Xuseen Maxamed waxa ino qabsoomay oo ino furmay caruur bandhigeedii ganacsi ee Jubaland oo lagu balansanaa in la qabto maanta arwada waxay qaban qaabadooda soo socotay muddo dhowr bilood ah waxaan halka rabaa inaan uga mahadceliyo madaxweynaha ku xigeen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland mudane Axmed Maxamed Islaam oo maanta si rasmi ah u furay caruur bandhigeedka ganacsi caruur bandhigeedka ganacsi waxay socon doontaa muddo 3 maalmood ah waxay bilaabatay maanta oo 18-ka 4-aad waxaanu ku eegtay 30-ka caruur bandhigeedka intee socoto waxa ka qayb qaadan doona 30 shirkadood oo soo bandhigi doona waxyaabaha ay ka ganacsadaan sidoo kale waxaan caruur bandhigeedka ka qayb qaadanaya dhammaan dadweynaha magaalada Kismaayo guud ahaantood kuwaas oo kasoo dukaameysanaya inta caruur bandhigeedka ay socoto ujeedada ugu muhiimsan ee caruur bandhigeedka loo qabteen waxa weeye in kor lagu qaado heerarka ganacsiga magaalada ka jira laguna horumariyo ganacsiga guud ee magaalada Kismaayo sidoo kale caruur bandhigeedka ganacsi waxaa soo abaabulay oo gacan weynna ka geystay runaantii wasaaradda ganacsiga warshadaha dowlad goboleedka Jubaland iyadoo kaashanaysa rugta ganacsiga warshadaha dowlad goboleedka Jubaland waxaan arnaa kasoo kale inaan uga mahadcelino hay'adda iskaashiga jarmalka oo isaguna qayb ka ahaa sponsorshipkii ama qabanqaabadii muxuu ahaa caruur bandhigeedka ganacsi oo gacan ka geystay isaga laftigiisu waxaan u mahadcelinayaa bahda saxaafadda oo kasoo qayb galay caruur bandhigeedka ganacsi ee bandhigan waa maasin dhanka kale waxaa madasha ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga dowlad goboleedka Jubaland Cabdinuur Cali Aadan aad iyo aad aan kugu mahadcelinaynaa madaxweyne kasoo qayb galay lagana soo qayb gashay soo furitaankaaga waa noo muhiim rugta ganacsiga oo ah laan ka tirsan wasaaradda ganacsiga iyo dowlad goboleedka Jubaland warshadaha anagoo kaashanayna waxaan arrintan ku diyaarinay muddo 3 bilood ah waxaan rajaynaynaa bidda soo socota Allah awooda leh hadduu ogolaado in lagu qabto Dubai waxaan ugu dambeyntii madasha ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland Ahmed Maxamed Islaam Ahmed Madobe faraxsanahay inaan caruurada maanta kala soo qayb galo oo islaayahay balan isku faankooda iyo shaqadooda iyo wax soo saarkooda iyo waxay qabtaan in la soo bandhigo dadkuna at least ay isdhexmaraan ay isla bartaan wixii la isla aqoonsaday aad bay u fiican tahay waana mahad celinaya wasaaradda iyo rugta ganacsiga ee kasta oo hawshan qayb ka ahay soo qabanqaabada ganacsigu nolosha bini'aadamka waa kaabayaasha ugu muhiimsan ee kabaya shayga ugu muhiimsanna wuxuu yahay ganacsatada waddan ganacsatadiisa dhisa ama iyagaa duniya hadday dhinaca saxda ula dhaqmaan way dhisaan hadday khalad ku talagalaanna way qasaana way duniyaan waxaan rajaynayaa ganacsatada reer Jubaland galaan reer Kismaayo iyo kuwa Soomaaliyeed inaad noqotaan dad ka shaqeeya wax ka qabta saxa ganacsiga si hufan oo xalaal ah u shaqeysta waxaan rabaa inaan idin ballan qaado maamulka dowlad goboleedka Jubaland waxaan rabnaa inaan dhiirin gelino sektorka ganacsiga dhaqaalaha horta waxa la yidhaahdo ganacsatada isu tagta ee samaysata waxa tribalbiga la yidhaahdo oo kale waa lagu talagalo inaan u ogolaano maalgashi inay sameeyaan si waxa ay qaban karaan ay u qabsadaan oo ganacsi iyo moolal iyo ku fiican oo suuqyo ku fiican oo ay dawladdu lahay oo magaalada Kismaayo gudaheeda ku yaal horeba waxaan u sheegay dhulkaas inaan ka rabno suuqyo iyo moolal iyo laakiin shartigu wuxuu yahay ganacsata isu timid baraaba sektorka dawladdu haddeen shaqo ku leedahay ama iyana ku lahaan intay isu tagaan inay ganacsi midho dhala oo muuqanaya ay samaystaan reer Kismaayo ganacsigiina iyo hoteeladiina iyo wax soo saarkiina kulli meel yaro hoos ugu warwareegaya waxaanu naga kor loo baxo oo ganacsi weyn iyo maalgashi la sameeyo dhul waxaad u baahan tahay dowladda diyaar idinla dhulki ay dowladdu lahayd iyo maqaarada waaweyn kulli moolal baan ka rabnay inaan iska daba warwareegi baasha lacagta meelaha kale lagu dhisanayo intii la iska daayo labamana waa cuus jilaala waddankiina gashada la imaada gashada maal gashada aan hela moolasha waaweyn ee adduunka aad ku soo aragtay hadda qubnatoogta lafteeda way soo noqotaa moolasha waaweyn ee caalamka lagu arkay iyo suuqyada iyo la imaada aan samaysana ganacsiga halaba horumariyo maxamed geela xasan irfishka caalamiga star magaalada Kismaayo